dowlada soomaaliya iyo kenya ayaa ka wada hadlay muhiimada ay leedahay iswaafajinta ciidanka safka hore ka socda kuwaas oo ka qayb qaadan doono sugida amniga madaxweyneyaasha dalalka kenya iyo soomaaliya oo kulan gaara yeeshay ayaa sidoo kale waxaay ka hadleen sida ay tahay in loo ilaaliyo amniga gobolka kadib bixitaanka ciidanka admis labada mas-uul ayaa u muuqday kuwo kasoo horjeeda in haatan la dhimo ciidamada admis

mas-uuliyadda amniga loogu wareejiyo ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ruutu iyo gelle waxay ku adkeysanayaan baahida loo qabo in la ilaaliyo waxa ay ugu yeereen guulaha admis howlgalka midooda afrika ee soomaaliya admis ayaa la filaya inuu dhimo labo kun oo askari marka la gaaro bishan juun sodonkeeda anfacaadan cabdi raxanreeb muqdisho